shirweynahan ay isugu yimaadeen bulshada ku nool degmada Dayniile oo isugu jira culimoodiin wax karad aqoonyahanno nabadoono odayaasha dhaqanka haween iyo dhalinyaro iyo maamulka iyo dhaqaatiirta shaqaalaha isbitaalka Hello Doctor ayaa ujeedkiisu ahaa mid loogu arinsanayay sidii loo xoojin lahaa horumarinta adeegyada caafimaad ee isbitaalka Hello Doctor uu bixiyo isla markaana ay kaga faa'iideysan karaan bulshada ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaana maamulka isbitaalka Hello Doctor ACN dadkii ka soo qayb galay kulanka kaarar 100% qiimo dhimis ay ugu sameeyeen adeegyada caafimaad ee ugu baahan yihiin isbitaalka Hello Doctor qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxay kula taliyeen maamulka isbitaalka Hello Doctor in ay u naxariistaan bukaanada u soo adeeg doonta isla markaana ay sameeyaan guddi ka shaqeeya isku xirka isbitaalka iyo bulshada ku dhaqan degmada dad loo qaateen ah oo daawo ka qaateen oo la kulanay aan oo sheegeen wax galkiisa ama quality-giisa ama marxaladda ay arkaan waxay aanay hadda ifaal ahaan arinta tusaysaa in dadku ay u heelan yihiin inay isbitaalka ilaashadaan lacag asu u leeyahay intan kala baxnaa waxaan geynaa inaan halkaas wax asxaan nooga hayn waxaan rabnaa marka inaan isku xiraano maantay dhaqaatiirteen inaa dhiirigelino isbitaalka isbitaalkaynu waay isbitaalkan waxaan cusan lahaa in la sameeyo bulshada deegaanka iyo isbitaalka dad u dhaxeeya oo isku xira oo waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin sababtoo ah isbitaal intaas qarash la geliyay ee deegaanka ku yaal ee dadka ehelka loo keenay inaan qabso weyno wadoonimo isbitaalkeenna ciilan asaga hal ciil bixiyo hal lagu bixiyo dhaqaalaha isbitaalkaana waa isbitaalkeeni bini'aadnimada isbitaal hadii la sheego bini'aadnimada kama mid aho in isbitaalada la kala geeyay kama mid aho isbitaalada waa isku wada mid waxaan si qaas ah ugu mahadcelinaa maamulka ee Hello Doctor oo runtii meeshan isbitaalo kale ama caafimaad kale aan u aadi lahayn magaalada gudaheeda ee nooga keenay xaafadeena oo warbixin barnaamijka aan ka sameeyo ama isla isbitaalkan Hello Doctor in wax la sheegana wax ka wanaagsan dadka inaad wax u sheegto in ayagu live ay arkaan Dr. Cali Siicu oo ah maamulaha isbitaalka Hello Doctor ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warbixiyay waxqabadka isbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee ku soo kordhiyeen waxaan dib u bilaabi doonaa haduu ila yiraahdo programka caafimaadka wareega kaasoo ah program looga faa'iideynayo dadka danta yar ee barakacayaasha dadka baahiyada gaarka ah qaba dadka qaba cudurrada aan daawada lahayn dadka waayeelada ah ee guriyaha joogo oo markaa eelada weydiisay ku leeyihiin qofkan qaadis ma lahan meel loo qaado ma leh iyo u istaagista tabarta iyo dadka deegaanka xaqabadka isbitaalka waxaan damaanad buuxda ka siinaynaa deegaanka iyo dadkaba in isbitaalka uu qaadi karo capacity-geedana uu leeyahay inuu ka jawaabo emergency kasto Aamin Haaji Xuseen Maxamed Raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir